dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in 17 kun oo qoys ah ay ka faa'iideysteen barnaamijka baxnaano islamarkaana lacago loogu diray telefoonadooda gacanta. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaabay barnaamijka baxnaano oo horey uu u daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo la sheegay in lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ku wada saboolka ah. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa sheegay in 17,666 qoys oo ku nool deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ay gaarsiiyeen adeega baxnaano. Sidoo kale wasiir Warfa ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ay weli u gudbeen in adeega lagu caawinayo dadka saboolka ah ee ku sugan deegaanada maamul goboleedyadaas, balse ay ka shaqeynayaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka saboolka ah ee ku nool deegaanada Puntland iyo Hirshabeelle. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa waxa uu sheegay in si gaar ahaaneed loo eegi doono dadka danta yar ee ku nool deegaanada Soomaaliland. 17,666 qoys oo Soomaaliya u dhigmata 72 qof ayaa mobiladooda lacagta ugu dhaceen. Deegaanada hadda ay ku dhaceen waxaa waa deegaanada Jubbaland, deegaanada ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland weli looma gudbin maxalliyada lacagtii kumaysa dhaceen. Laakiin waxaa laga shaqeynayaa targetiga dadkii la siin lahaa oo dadku waxaan rabaa inay buuxiyaan shuruuda ay looga baahan yahay. Somalilan waxaa u qorsheynay qorshe ka duwan oo ah iyadoo special status way ku jirtaa oo deegaanada waa la xulay, laakiin iyadoo nidaamkeeda si gooniya u yahay. Dadka saboolka ah oo weliba xoog u haysta, dadka nugul, dadka naafada ah, hooyada ilmaha agoonta haysata, ilmaha shanta sano ee ka yar, kuwaas oo kuwa xoogga la saari doono. Marka deegaanadaasaan kuu sheegay waxaa lagu xushay horta shacabka Soomaali mar labaad inay fahmaan dhammaan dowlad goboleedyada waxaa loogu qeybiyey si siman. Erga waxaan rabaa dadka moogta inuu loo kala turjumo rabo shacabka waxaan rabaa inay si fiican oo waafiya maanta wasiirkooda shaqada arrimaha bulshada barnaamijkan qorshaha mudirka kusoo shaqeynaya si fiican u fahmaan. Dowlad goboleedyada dhammaantood waxaa laga xushay deegaano isla eg, in isla egna waa la siinayaa. Weliba xoogga waxaa la gelinayaa in lagu siiyo deegaanada aan weligood la gaarin fakhrigana uu aada u sarreeyo. Tan iyo markii uu daahfuray mashruuca baxnaano, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaar ka mid ah aqoonyahannada iyo siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa walaac gaar ah ka muujiyey in si siman aysan ugu wada faa'iideysan doonin dadka loogu talagalay. Hase ahaatee wasiir Warfa ayaa caddeeyey in si siman oo cadaalad ah guud ahaan maamul goboleedyada dalka loogu qeybin doono. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yaro ayaa warkan inoo soo diray. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku howlan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Ceelberde, Wallaweyn iyo deegaano kale, balse xilligan waxa ay ka digayaan in la siyaasadeeyo dhismaha golayaasha deegaanka ay hadda ku howlan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa siyaasiyiinta uga digay inay siyaasadeeyaan howlaha hadda socda oo ay ku dabaqaan arrimo la xiriira qabaa'il, waxa uuna bulshada u sheegay in ay iyagu dar u tahay in la dhiso golayaasha deegaanka si ay u soo doortaan mataladna ay u yeeshaan codkooda sida uu hadalka u dhigay. Dadka siyaasiyiinta ka mashquulsan ani may lahay golayaashaas deegaanka la siyaasadeey, la qabiilay, qabeli la kaween, la shishal gooye, bulshada sultanka san walaahi haka jarti la ka samay, may unka mayla haay ka wargiley misa ku otsaday uliba an yu kuantulla. Bulshada munin uedin unu diyaarane, adago siyasi e, fallan bulshada adeegidi wal kuhelaayt im hor surantoy. Uta siyasi nita sangatay. Tatka bulshada namay faday, goliyashi deganka ma'e gola qabiil, waa gola degan. Ani gola deganka lam fahan wal deganka suskulim, qabiil macna ma sameeyo tuman qabiil ka helow shan kan helow ma degmooyinka a b tona ee waxaanu labaati todoba liin haan ee haan kalena labaati kooniya marka macnisha aanan lanayn fahan golayaal qabiil la dhisaay qabaa'iladeedan iskama rumin adeegii lanka talagalay bulshada degmadaas inay la ka hormariyo fadlan may ku faa'ani gacan moosiya dadkoodayaasha aanay loola shaqeeya siyaasiyiintana aniyo faragelinta badan oo weliba may leedahay iyo ugu siyaasadeen barnaamijyada sanin loo rojiya taas ayadan ku codsaday tan kale oo may leedahay eedan jeeray bulshada Koonfur Galbeed aan fado oo may leedahay fariin gudbi. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay waxa ay golaha deegaanka uga dhistay degmooyinka Bardaale, Xudur
degmada Diisoor oo ugu dambeysay haddase waxaa la wadaa qaban qaab ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana laga digayaa in la siyaasadeeyo waxana sidaasi shacabka uga digay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida warkan soo socda uu ku faafayn doono wariyaha Umar Maxamed Soomane Puntland ayaa bilaabaysa howlgal ka dhana shakhsiyaadkan iyagu dhaqan gelin bandowga ay soo rogtay maamulka Puntland amarkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa digniin adag loogu jeediyay dad la xaqiijeeyay inuu soo ritay cudurka coronavirus ee la sheegay inay hareer mareen talooyinka caafimaad iyo amar ku saabsan inay guryahooda baaqi ku ahaadaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada Garoowe ayaa sheegay in sharci ay u haystaan xilligan in si qasab ah ay ku karantilaan dadka ku sugan deegaanada Puntland ee hareer maray amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta ku sugan deegaanada Puntland kaasi oo ah inay guryahooda joogan hadii ay isku arkaan calaamadaha ku saabsan cudurka coronavirus taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland ayaa xusay in ahmiyad ay u leedahay xilligan in dadka ay ku dhaqmaan talooyinka baahda caafimaadka waxaana taliyaha uu hoosta ka xariiqay in ay bilaabayaan howlgal ka dhana shakhsiyaadkan iyagu dhaqangelin awaamiirta dowladda taliyaha ayaa mas-uuliyad darro ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayaan dadkaasi waxaana uu carabka ku adkeeyay in ay la tacaalayaan dadweynaha ayaa waxa uu cod dheer uu kugu dhiirigeliyay in ay ku soo wargeliyaan laamaha ammaanka Puntland iyo taliska booliska haddii ay arkaan dad noocaas ah oo ku sugan magaalooyinka Puntland bukaanka qaba cudurka coronavirus ayaa si fudud ah ku qaadsiin kara dadyowga kale ee badqabka ah haddii uu qufaco meel ay joogaan ama uu taabto meel isla markaana dadka ay dhibaato ku noqon karto arrinkaasi dhinaca kale taliyaha ayaa shaaciyay in roondo joogto ah ay ku hubinayaan in meheradaha ganacsiga ay fuliyaan amarka kala fogaanshaha shacabka ee xukuumadda ay soo rogtay si loo xakameeyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus waxaan u diyaarin doonaa ciidamo gaar ah oo wareega oo dhammaan taga goobahaas wacyigelin sameeya dadkana waxa weeye si toos ah ugu sheega iyo mas-uuliyiinta meheradahaba in arrintaas dhaqan geliya meheraddii marka ay ku soo noqoto oo barnaamijka looga dogo waan u aragnaa inaysan dhaqan gelinayn waxaan u haysanaa arrin sharci ah ama sharciyad inaan qaadno tallaabada markaa ku habboon oo laga yaabo inay timaadaba inay khasabto meheradaasina xiranto waxaan isla garanay wasaaradda caafimaadka in aanu dadkaasi haddii ay fulin waayaan awaamiirta baahda caafimaadka iyo talooyinka ah inay guryahooda ku sugnaadaan ay imaan doonto annaguna diyaar u nahay inaanu si qasaba dadkaas ku karantiilo isla markaasina aanu geyno meelaha loogu talagalay isbitaalada loogu talagalay marka walaal fadlan waxaa kaa saaran adiguna mas-uuliyad si naftaadu ay kaaga saaran tahay inaad amarka qaadatid talabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay xaqiijisay in 19 xaaladood oo fayraska cudurka corona uu si fudud ugu faafay gudaha Puntland laba dhimasho iyo hal soo kabasho ayay wasaaraddu sheegtay inay jirto waxaana la saadaalinayaa in intaasi ay ka sii kordhi doonaan haddii ka hortaga imika dhibaatada cudurka coronavirus aan la xoojin wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka mudug Faisal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhamaystiray warkan Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel wasiirka arrimaha gudaha galmudug oo warbaahinta kula hadlay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo wasiirka ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ka dhisayaan golaha deegaanka si ay ugu gudagalaan horumarinta magaaladaas laguna horumarinayo xulista guddiga ka shaqeeya qabanqaabada doorashada iyo diyaarinta ergooyinka sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu la kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka si ay u doorkooda u qaataan muddada lagu soo afmeerayo dhismaha golaha deegaanka wuxuuna sheegay in hawsha ay sii wadayaan xubnaha ku meel gaarka ee guddiga ku jira sidaa la socotaan marka la ogtihiin meel mudug isbeddel badan baa ku soo socda dhinaca maamulada ah waxaan rabaa in loo gudbo dowlad deegaanadii oo dhan meelaha hadda sugan yahay waxa weeye laga wada dhisaa kulli gaalkacyo kaliya ma ahan laakiin waxaan jecel lahay dhexda degmo oo kale oo gaalkacyo ku jirto xadeedo busamareed balanbaga cabdullah iyo habib intaba in si degdeg ah maamul deegaanadii dowladaha hoose oo dhan in laga sameeyo councilka isla wanaag gaalkacyo waxaan isla qoranay haddii guddigaas
oo iyagu si voluntary ah arintan uga hawlanaa oo ah wax garabkii iyo siyaasiyiinta deegaanka madaxweynuhuna soo siiyey inay arintaas ka sii shaqeeyaan ilaa inta wasaaraddu ay ka gabagabaynayso hawlaheedii waxaan kaloo soo aragnay madaxdii kale oo cabdigadiid ku jiro iyo saraakiil kale oo iyaguna xabad ka yimid halkan hadda magaalada muddo joogay oo martu ka ah gobolka martu ah doonayana inay wax ka ogaadaan dhismaha councilkaas inay wax ku ogaadaan haddii alla idmo haddaba sidee marka ay noqonaysaa habraac ah iyo nidaamka loo marayo in guddi la sameeyo la sameeyo guddi deegaankii in la sameeyo hanaankee loo marayo taa waxaan rabaa marka inay wada ogaadaan dhammaan meelaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan oo dhan inay ogaadaan hanaankaas waxa weeye hanaan aan geesa kaga mari karin hanaankaas waxa weeye hanaanka la yidhaahdo wadajir framework oo dalka oo dhan meel kasta ay tahay in deegaamadiisii lagu dhiso labadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka galmudug uu wado qorshe lagu dhisayo golaha deegaanka iyo degmooyinka gobollada galgaduud iyo mudug iyadoona hore uu madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qooqoor uu sheegay in maamulkiisa uu ka duwanaan doono howlihii ay qabteen madaxdii ka horreysay dowladda kenya ayaa mar kale digniin waxay u dirtay shacabka ku nool magaalooyinka nairobi iyo mombasa waxayna sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii qaadan weysa amarka dowladda maslax abuukar xaaji ayaa warkan faahfaahinaya wasaaradda caafimaadka dalka kenya ayaa mar kale waxaa digniin ay u dirtay shacabka ku nool xaafadaha old town iyo islii oo ka kala tirsan magaalooyinka mombasa iyo nairobi oo dhowaan lagu soo rogay xayiraad soconaysa muddo 15 maalmood ah kadib markii ay kordheen tirada kiisaska sida maalinlaha ah looga helayo xaafadahaasi ee la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus waxaana shacabka loogu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladda ka soo baxay ciddii u hoggaansami weydaan ah cadaaladda ay wajihi doonto hadalkan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xogayaha sare ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhanka maamulka dr rashiid aman kaasi oo sheegay inay heleen warbixin oo ku saabsan in dad ka baxay islihii iyo old town ay u gudbeen xaafadaha dariska la'ah taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka soo horjeeda istaraatiijiyadda ay dowladda u dejisay la dagaalanka cudurkan ciddii ay ku caddaataana ay doonayaan in ay ku soo wargeliyaan shacabka arrintan waxa uu intaasi ku sii daray in aysan wanaagsanayn in iminka la jebiyo amarada wasaaradda caafimaadka maadaama lala tacaalayo cudurkan oo marba marka ka dambaysa ay kordhayaan tirada kiisaska dadka uu soo ridanayo xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka ku nool xaafadaha dariska la ah islii iyo old town inaysan martigelin qof ka yimaaday xaafadahaas ciddii lagu helana ay wajihi doonto cadaaladda ilaa iyo haatan kenya waxay ka mid tahay waddamada geeska afrika ee diiwaan geliyey kiisas la-eg 607 kiis oo ah cudurka covid 19 waxaa gudaha kenya ugu dhintay cudurkan oo wasaaradda hore ay u shaacisay 29 qof halka dadka ka bogsaday ee guryahooda si caadi ah ugu laabtay iyaga oo caafimaad qaba ay tiradoodu dhan tahay 197 qofood